markay duurka ka bursadeen hurdada u diideen inay ladaan iyo inay seexdaan ba u diideen haatan waxay ka shaqeynayaan oo bilicda iyo hormarka kuwani waa ciidanka commandos ka danab hadda kuma sugna goob dagaal oo ay kula dirirayaan cadawga balse waxay ku sugan yihiin stadio muqdisho oo ay ka yariyeen nabadiidka sanada ka hor wajiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad iyo xamaasad maadaama ay ciyaar ku daawanayaan goob ku leh taariikh isla markaana looga sheekeyn jiray siday ahayd beri samaadkii qaarkood halkan ayay ku ciyaari jireen yaraantoodii iyadoo u leh xusuus gooniya sidoo kale qaar ka mid a ciidankani waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii looga xoreeyey garoonka iyo goobaha ku xeeran cadowga xaqiiqdii maanta aad baan u faraxsanahay maxaa yeelay maanta waa maalin aad u weyn qiiradeedana maaha mid oo la soo koobi karo maxaa yeelay muddo badan aan moogaa barxaddan waxaan ku ciyaari jiray anoo yar oo lix jira dow jira kabacdii waxaa qabsaday maleeshiyaadka cadowga ee ummadda soomaaliyeed maanta waa faraxsanahay anoo mas-uul ah oo ciidanka oo kumaandoos danaba in aan inta imaado booqasho aan daawado aad iyo aad uma faraxsanahay waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda oo qaqaabiday inay habeedo oo isku maamustay aad baan idin ku mahadcelinayaa meel walba joogtaan anoo ka tirsan ciidanka kumaandooska oo meeshan aamogaay muddo badan oo maanta booqasho u imaaday aad iyo aad waxaa ku mahadcelinayaa dowladda soomaaliyeed horumarka aan gaarnay aan ku faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay weli meeshan cadowgii laga xoreeyey oo aad iyo aad maanta farxaddii waxaan kusoo koob lahayn damaashaadka gudaha garoonka marka laga soo tago ciidanku waxay qayb ka qaadanayeen sugidda ammaanka sidoo kale waxay u dhimrinayeen dadka shacabka ah iyagoo kala qayb qaadanayay farxadda damaashaadka munaasibadda kowda luuliyo ku aadan garoonka stadio muqdisho ayaa waxaa la dhisay sannadkii 1978 garoonkana ayay dad badan waxay ku tilmaamaan inuu yahay jawharta astaanta waa nabadda marka dhegihiinna ay soo gaadhay stadio muqdisho waxaad xasuusanaysaa ama waaye xasuusanayaan dad badanoona daawanaya balse dhallinyarada soomaaliyeed ee dhalatay burburkii kadib ma xasuusan karaan ama ma garan karaan stadio muqdisho siduu yahay waxa uu ku burburay dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay meesha uu ku yaallo oo ah goob baaxad leh oo istaraatiiji ah ayaa keentay inay argagixisadu hoy ka dhigato isla markaana u isticmaalaan toogashada dadka aan waxba galabsan iyo tababarka maleeshiyaadkooda kooxaha arxanlaawayaasha nabadiidka maleeshiyaadka al-shabaab ayaa wakhti ka talin jiray laakiin umay ogolayn inay halkani ku ciyaaraan dhallinyaradani umay ogolayn in bulshada soomaaliyeed ay gudaha u soo galaan garoonka iyagoo ay ku jiri jireen horjoogayaashoodu balse maanta way ka duwan tahay xaaladdu sidii hore waxaa ku ciyaaraya dhallinyaro soomaaliyeed oo aan iyagu soo gaarin inay wakhtigan oo kale saan oo kale ku ciyaaraan maadaama ay dhasheen burburkii kadib garoonka ayaa waxa uu ka tirsan yahay tuulada ciyaaraha oo ka kooban garoomo dhowr ah oo isdhinac yaalla kuwaas oo loogu talagalay in lagu qabto ciyaaraha kala duwan waxayna kala yihiin qaybta dabaasha kan kubadda kolayga kan miiska iyo xitaa qaybo loogu talagalay ujeedooyin kale garoonka kubadda cagta waxa uu markiiba qaadi karaa wax ka badan 40,000 oo qof waxa uu leeyahay dhammaan tasiilaadkii garoon loogu tala galay sida leerarka waaweyn ee suuragelin kara in habeenkii lagu ciyaaro gudaha stadio muqdisho saa arkaysaan daawadayaal waxaa ka socota in ciyaar u dhexaysa labada kooxood ee horseed iyo banaadir ciyaartaasoo lagu furay garoonka waxaa furay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka soomaaliya daawadayaal garoonkani muddo waxaa ku socotay dhismo dowladda soomaaliya ayaa waxay juhdi badan gelisay dhismaha garoonka iyo sidii dhallinyarada soomaaliyeed u heli lahayd goob caalami ah oo ay ku ciyaaraan ciidanka kumaandooska danab ayaa diyaar u ah in gacanna ay cadowga ku eryadaan midda kalena kaga shaqeeyaan horumarka dalka
يا مقورة تاريخ للصومري شيكا من عيسى حمروا حمروا مدافان وانا اللقم مرمان مالك دلكن يا كرتدي مدني مدار لبادا بكم يسنو مرساديو بدديو هاوت كيسكم مغضو حمروا مدافان يا مقورة تاريخ للصومري شيكا معنى يسي حمروا حمروا مدافان وانا اللقم مرمان مالك دلكين يا كرتدي مدني مدان لبادا بكم يسنو مرساديو بدديو هاوت كيسكم مغضو حمروا مدافان ويا صومري يا دامع نيسو سند كيما موجدو بقول المشروع نختم حب قليوي مضنتا سما اسمو سند كيبا موجدو بقول المشروع نفتم حب قليوي مضان تاسا ما يسمو قلب عمال مدوو فالحونا مقدية بي بدا الشام مديد ظهورنا اللوغو مريا ويا ذن مقال ذق رحبا مديسو ولي بواد مسيسين قلب عمال مذوو فالحونا مقدية بي بدا الشام مديد ظهورنا اللوغو مريا ويا ذن مقال ذق رحبا مديسو ولي بواد مسيسين مرتيه
ayay maguuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse xamar waa xamar waa madafaan waana lagama maarmaan malki dalkeen iyo kartida midnimadan labadaba ku miisno marsad iyo baddeed iyo hawdka isku muuqdo xamar waa madafaan murtiyay maguura taariikh la soo maray sheeka micnayse xamar waa madafaan waana lagama maarmaan malki dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsad iyo baddeed iyo hawdka isku muuqdo xamar waa madafaan waya soo maray iyadaa micnayso sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo wayadan magaalada qurux baa midayso waliba waada masayse